daawadayaal hadda waxaan ka hanbaxaynaa xarunta televisionka universal oo ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan u jeesan doonaa dhankaasi iyo xaafadan yar oo dhawaan aanu warbixinteeda la wadaagnay bulshada taas oo ku aadanayd barnaamijka muqaalka bulshada oo xilligan aanu ku soo qaadanay sicir barar baahsan oo dadka danyarta ah ee ku nool Soomaaliland ay la daalaa dhacayaan taas oo miciishadeedu ay kor u kacday qoyskaas waxay ku nool yihiin buul yar iyagoo ah qoys dhameystiran hooyada ah iyo waliba aabaha qoyskaasi oo isaguna daa ilmo yar oo waxay haystaan naafa oo aan kici karin markii aanu soo bandhignay waxaa ka soo jawaab celiyey nin muxsin ah oo ku sugan dalka Ingiriiska kaasoo magaciisa iyo qadarka lacageed uu bixiyay baad ku daawan doontaan xagga dambe hadda waanu dhaqaaqayna aniga iyo sawirqaadaha barnaamijka ila waday bilowgii ilaa iyo hadda oo ah Amiin Maxamed Axmed marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan qoyskaasi sikidisa ugu geyna lacagtaas hadda saacad waxay tilmaamaysaa labadii duhurnimo ma oga taleefanno ma naasi dirin wax rajaynaynaa inaan u aayir guriga ku garaacno lacagtana sikidisa ugu doonsiino السلام عليكم هذا waxaan ku suganahay hooyiga aan hooyo Faadumo iyo qoyskeedu ay ku nool yihiin oo ah qoyski danyarta ah aan horo sheekadoodii la wadaagnay si kadisaan ugu nimi markan u nimi aragtay inaan kamaradii duubeyno waxay noo soo dhigtay kuraas si ay noo soo dhaweeyso sidoo kale ayada laftigeeda soo diyaar garowday hadana waxay diyaar u tahay inay muqaal duubno anaga iyo iyaduba aan hooyo Faadumo markii ugu horeysay waa TV-ga Universal oo markala ku soo noqday markan u baahinay barnaamijka muqaalka bulshada ee aad idu kugu horeeyseen ee dadka danyarta ah ee miciishadu saameysay qayb ka ahaydeen nin muxsin oo lagu magacaabo Saciid oo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa waxa uu soo diray lacag dhan $600 marka lacagta $600 waxa ugu tala galay $100 inuu ninkan naafada ah aad arad beel uga dhigto oo dhar aad ugu iibiso $100 kaligii oo haday noqoto kabihii haday noqoto funaanadihii haday noqoto waxa soo dhan bustihii waxa soo dhan sidoo kalena waxa uu sheegay wiilkan yar inuu ma bilaha soo socda uu u yibin doono baaskiilka yar ciyaalka naafada ah lagu kaxeeyo marka taasna waa balanqaad uu sameeyay sidoo kalena waxa uu sheegay in qoys ahaan uu bil walba ama bil dhaaf uu idii soo diri doono waxaad bil ka dhigataan oo ma garanaysaayay aad quutal daruurigiina ama nolol maalmeedkiina ka soo saartaan marka TV-ga Universal oo wada socda iyo Saciid oo dalka Ingiriiska ku sugan oo warbixintii ka soo jawaabay ayaa halkan ma garanaysaayay ku gudoonsiinaya lacagtan aan hadda jeebka ku hayo oo dhan $600 $100 waxa iska leh wiilka yar inta kalena adiga iska leh adiga iyo qoyskaaga wixii ay idin tartaa haday tahay bustayaal haday tahay miciishad iyo wixii kale dhan marka lacagtu waa tan $600 adiga gudoomin doonta waana tirsan doontaa ninkaas iyo dadka kale iyo Universal iyo dadka iyo waliba ninkaas oo Saciid lagu magacaabo oo yidhi xataa inaad muuqaal ka soo dubtaan ma rabo sababtu muuqaalkan u duubeynaana waxa weeye in dadka kale ay ku dhiiradaan inay idin soo caawiyaan wax idin ku taageeraan maadaama uu isagu barbilo u yahay ninkaas fariintaad u diraysid muxsinka ah ee sadaqada soo baxsaday maxay tahay waxay tahay hooyo waxay tahay aanu saddex qoys aqal wada galaanay buul wada gala saddexda qoys meeshii aanu ciyaarin aanan baale kama maarmay waa dalli kolka anagu nootahay saddexda qoys ee meesha wada seexda in horta mid waa mid laga caawiyo dhul meel aan dhinaca dhigo ninka curyaanka aan meel aan kula ku xiro oo la jeerjiiron cid lahayn ina dhigo waan doonaya hooyo midka kale oo dhula oo hantiya ama aan ku xiro ama aanu seexsan hadee ama se aanu kala ma jeexsan anu deeku salka balko intaan la dhigin halka waxa ugu horeysa dhiga ugu horeeya dhulka cagaasa dhiga ugu horeeya waxa walaalahaya kii wixii tara waa walaalkay aakhirana nin walba wuxuu geystay isaga iska leh aanu waxaan hayeenan ka yar lixdaas sannadood hi wax soo agmara maan arag maalin qura raashin qura rabataan la ii keenay dibideed maan arag sanqar kale samir baan qaadaa waxaan sii kor daa waxa dadku geystay haysin de ilaahi abuuray uun sug waan sugay ilaahi sa shimbir yuu ii keenay yaanu maleena waan samray walxamdulillah ilaahi mahdi waaniga maantana wax ii taa igama dhacdo lix dabaq ana maantana lix dabaq
يقمر دعوة نبته هستا وأنا الحمد لله استغفر إلى أرساق طاوف عمري سنة الله دير هذا بيسأل الأجبي إلهي سعيد ها سعيد عمري سنة الله دير هذا بيسأل الأجبي عاف ما تكلم الله دير قدر الله كرديه إلهي شن ده فرتوش الله كي شن طلقة ضيح الله وحي وحي وترى ما أنت وأول عقلي هذا أنا أسير به يفوق شره هو عاف ما تكلم الله كوتمر الله كمرس قدر الله كفر عاف ما تكلم الله كوتهي إلى من الله إذا مرسول سلام عليكم تمن خيرك وقصو قال إله إيدك هو فاضم يعلم هير أيه جايوت هاي هاي سلف تجي سبا دوا دريمي سندروفتا يباه هذا كم قطع وحرجيني يا صدقتا ويبفرك هو هاي سعيد إن إذا كنا كضيان دونتان أو عاد إذا كنا بحيات كتاجيري كرتان كسو تاجيري دونتان